dasaan deh because soomaalidu waxa tahay la ogyahay it's just bayankid bay ahayd ee qofkiina waan soo qabanaya ee dadkii oo baxay kaas igirin waan soo qabanaya ee michael saas ways sheekadan sheekayo ma ahayn sheekadan sheeke bayankis bay ahay qof baa igu tuuga inaa beedkiis u kala kaciya see u kala kaca wax walba ma la suubi karaa wax ma la suubi karaa lay dhahay waa inaan saan soo tiyaa codkan in soo duub ee baraha bulshada soo dhigahe ma fahante laakiin inaan saan sameysa ma ahan inaan saan sameeya ma aniga saan dhacayso ma ogeyn way aniga ma ogeyn inaan saan dhacayso walaal codkana codka aniga maba ahayn codka wuxuu ahay koobisoobi buu ahay walaal ani waa lii soo diray waxaa lii dhahay cilmi aadan baa saaxiibo tihiin waxaas maxaa ka jiro ani cilmi waxaas kuma ogeyncodka aniga ma ahayn codka bayankis buu ahaaye ee waxaan waa la suubay kombyuter baa codka lagu suubay ma fahanta aad iyo aad codka aniga ma ahayn kombyuter baa lagu suubay oo sheekadaa dhan waa wada ogeyne ee hadda aniga waan ka baxayaa ee dadkii sheekadan ka dambeeyey ama dadkii waxaan ogaayey gadaal baa u laabanaya waan soo qabanaya waan keenayaa wax waaye ee dad baa isoo caaya dhalolol way aniga waan jooga walaalayaa aniga maxaa isku ogahay aniga way aniga waxaa isdheesin cilmi ala ceebeeya cilmi a caayaayo way aniga ee waxaan bayaankis bay ahayd ma fahamta mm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 m
وعمل لك مبدل لك يا ورال وأول شيء قلنا تيك توك بقى ولا دوالة لنا ورال تعال ليش شيء اللي أنا قد يدرام بقى قال عايتنتا عايتنتا يدرام بقى لقي قال أو عايتنتا أود بقى لقي استا أو عايتنتا إيه وان حاد بقى لقي نقل حاد كم أكت أدي أد أدي إيه وحسن وحسن شكله في نوعه شكله وطلق عليه أو أنا قد ميبي oo aniga ii jeedid aan ogaay ee sheekada waan ku tala galnay ee bayaankiis bay ahayd ee waxaan waxba kama jiraan ee codkaasna ana codkeeda ma ahayne ee codkaas cod kombiyuutar lagu soo sameeyay boo ahay codkaas codkeeda ma ahayne sheekadaas waxba kama jeen dadkiina hadda baan soo qabanayaa ee oo sheekada dhinaca ka ogaayay soomaali weyne waa kaas ee soo caytama ama dhaafa wax meesa laga bedeli kaya ma aha aniga waan joogaa hal hees ugu dhufo dadkii daliili jiray ibilaw adig sheekada ibilaw sheekada ibilaw ya ka xaajiyo sheekada ibilaw dadkii daliili jiray halka geemaaya ku yaa soo qabanahay dadkii daliili jiray ama dadkii ceebaha asidiintu way soo wada daatay ceeb cilmi waa cilmi waa saaboo dhahay kan baa dhahay waa aniga bayaankiis bay ahayd codkaasna codkeeda ma ahayn aadi aad aadi aad codkaas codkeeda ma ahayn bayaankiis baa ahay waa lagu hashiyay codka kombiyuutar baa la soo saaray ee codadka waa la soo waxeeyey ee aniga ma aan ahayni qofkaasna aniga ma ahayni waana u dhaara kayaan ku taabshaa macbaa gacanta ugu shakaya marka waa kaas hadaan iska dhicinayaa anigu halka aan baaba joogaa cidna uma daba qabto way hooye cidna kama cabsooda way hooye gesi namadeedaa la joogaa gesi geesa dhalay baa ahee my name cilmi cisma maxamuude dhegaha ku qabta dhoolka ku qabta aniga leh waa walaal wax isbedelaya ma aha
waxa balaanka bay ahaayeen aniga leh waayo wax isbedelaya ma aha in nothing anything waxa iswaashi i waxan soo caytin timba waa danahiina waa noogeysin aniga diidanaan baan ka qaadaa waanba jeclaha jabka waanba jeclaha aniga waan jeclaha aniga ay waxaas wey wax ka jira ma aha gamekan ba sadexaadina walaa dad qofkii baan soo qabanaya ay insha allah walaalayaalo koy noo soo qaada ee niima jeedna soomaali weyne dad baan faaxay xaasidka alla xaasidiinta badnaaye wa soomaalida xaasidiin baan ka buuxo waa ceebaha wax ceeb la dhaha maa sanadkan jee waa cumrigan joogna iyo maxaa lahaayeen maxaa lahaayeen ee qaynigan joogna qaynigan joogna ceeb ma aha war adigoo qaaba haddaa jidka ma saxtaaba ceeb ma aha thank you so much. Waxaan joognaa waddan waxaan joognaa free life ahaan joognaa waxaabaa la suubikaya meesaaniti laakiin xishmadaada iyo wanaagaada iyo maxaa lahaayeen mees wax walba ku joogto ma fahanteen aad iyo aad haye mike waakas walaal bayaankis bay ahayd wixii la sameynaa dhan bayaankis bay ahayd wixii un ma ahayni bayaankis bay sheekadii ahayd sheekadun ma ahayni dadkii bayaankiiska iswada suubinina waan isoo qabanayaa daqiiqa camalaa la hadlayaa mike walaalkeeda qaaliya usoo laabanayaa gamka ninkaana isla ciyaadaynaa wiilkan waa wiil boqoy ah waa wiil walaalkeeda aad dhihina nin waxa baa la dhiilo siin waxaas ma jee walaal usheeg ninkan dadkaa un jawaab walaal aniga walaalkaa ma ahay ama ma ihi ani walaalkiiaan jeclahay baa tahay maasha allah ina cusmaan maxamuud maasha allah aniga waxaaalkaada qaaliga ha walaalkaada qaaliga baa ahay cadowga ajabo hajiyo hajaba ma fahant cadowga dabiyaha hajiyo xasidka dabiyaha hajiyo cilmiga madaxaha ha gaacdo cadowga dabiyaha hajiyo aniga abood baabaleho aboodeedaba weyne indhahaan ka hadlaa afkaan ka hadlaa gacmahaan ka hadlaa what is gone now ya naga daay walaalyaasoomaalida way dhawaalaysaa maasha allah saaxibkeeda qaaliga walaalkeeda qaaliga waa mahadsan tahay madaxa ii fushaa saas ogaa waan ka baxayaa dadkii baan soo qabanayaa ma fahamsolaaminaailaa meeqa daqiiqo ku jirtaa ii sheeg anigaaku jiraa labaatan daqiiqa waa hadalkaas adaan kuu soo laabanaya ma fahamta okay thank you walaalayaal